السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا قيمة قيا بدن سود هذا مركلة يو حلقة كلا يو برنامج كيني سيدات أديارسا أما أدورنيسا تخصص كاد. waxaan ka soo hadalnay hambalyo kadib qofka dugsiga sare soo dhameeyay iyo jaamacadda gaabka yara u dhaxeeya iyo xaaladaha uu dareemayo xilligaasi gaabka uu ku jiro. insha Allah ta'ala xalaqadeenan waxaan uga hadli doonaa su'aashi aan horay isu weydiino ahayd waa maxay sababta aan jaamacad u galay sideeda dhanba, maxaan jaamacad ka raadinaya. jaamacadda si kooban hadafka loo aadayo waa in cilmi iyo aqoon la kororsado. hadafka ugu muhiimsan waa inaad aqoon siyaasataa, xirfad siyaasataa, muxuu ahaayey awoodahaada capacity-gaada aad kobcisaa. hadafka ugu weyn oo laga leeyahay jaamacadda waa intaas. cilmiga maxaa loo baranayaa, aqoonta maxaa loo rabaa. waxaan u malaynayaa su-aal la isweydiinaya inaysan ahayn, oo ilaahay subxaanahu watacaala ayaa amray bini aadanka inay wax bartaan. rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaana amray inaan wax baranno. baahida dunida aan joognaa abuurayso inay daruuri tahay in wax la barto. oo ilahi subxaanahu wataala wuxuu leeyahy qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. ma siman yihiin kuwa wax yaqaani kuwaan waxba aqoonin, kuwa wax ogaalka leh oo cilmiga aqoonta leh iyo kuwaan cilmiga aqoonta lahayn ma siman yihiin. macnaha ma sinno waay, ilahay agtiisaba kama sinno. yarfacu llahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. ilahay wuxuu kor yeelayaa kuwa cilmiga la siiyey iyo macnaha kuwa ilaahay rumeeyey iyo kuwa cilmiga la siiyey. ilahay wuxuu kor yeelayaa darajaad buu leeyahay subxaana wa tacaala. yacni cilmiga iyo aqoonta waa darajo ku kobcayso, darajo ku kordhayso oo aad dheer tahay qofkaan cilmigaasi aqoontaas lahayn. waa rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu na faray inaan cilmiga dalabno, oo talabu lcilmi fariidatun cala kulli muslim. fariida waay, macnaa waajib waay qof walba muslima inuu cilmiga dalbo. cilmiga marka asaa heerar kale ah, cilmi diini ah oo adiga salaadaadii, cibaadadaadii, zakadaadii, waxyaaba oo waxaa jira macnaha la yidhaahdo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah qofka muslimka inuu garto ogaado lagama maarmaanka u ah. waxaan waa cilmi dhamaystir ah oo qofka bini aadanka naftiisa inuu ku anfaco, ummaddan uu ku anfaco, uu u baranayo oo ziyaado ah. marka laakiin mar walba qofka kale ka cilmi badan yahay waxa weeyaan ilaahay subxaanahu wataala agtiisa darajo gaar ayuu ka leeyahay. oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka cilmiga barto inay u ducaynayaan xata alxiitaan fi lbaxri, macnaha kalluunka badda ku jira inuu u ducaynayo rasuulka calayhi salatu wasalaam noo sheegay. marka cilmiga barashadiisi waa aaday muhiim u tahay. cilmi markaan idhaahna marka cilmin waa cilmu sharci. cilmin waxa weeye cilmigan oo dunyawiga ah ee cilmiga sharciga qayb ka mida u noqonay. yacni mar walba asaaskiisi la hoos geynayo cilmiga sharciga diinta maxay ka qabtaa laleeyahay. culumtanna waa midda adduunyada meesha maanta aan joogno soo gaarsiisay. kaamiradan aniga hadda aan xalaqadan ku duubnay oo idinkana aad naga daawanaysaan, maalinba adduunku waxay ku ahayd wax qariib ah. intee laga keenay waxaan? xataa wadaaddaa ka soo horjeestay. waa bidca la yidhi, waa xaaraama la yidhi, qofka in la sawiro dembi waayaa la yidhi, dagaal adagaa laga galay. waa socotay waa socotay waa socotay, waxay noqotay wax ka mid ah nolosha waxyaabahan looga maarmayninba. yacni maanta aaday u yar tahay in la arko sheekh caalim ah oo bannaan la soo taagan waxaan waa xaaraam.
haddii waagii hore uu dhihi jiray kii ardaygiis ahaa markii dambe baasha daraaseeyey dhinacyo badan ka fiiriyey manaaficda ku jirta iyo faa'iidooyinka ku jira iyo muxuu ahaa khasaarada ka imaan karta uu fiiriyey qof walba wuxuu u arkay manaafic inay ku jirto oo in laga faa'iideysto loo baahan yahay teknolojiyadan socoto adduunkan anaga aan u jeedno anaga duruuftana haysato qofkii uun meeshaan yaqaano wax badan inuusan ka fahmaynin baa laga yaabaa caalamka suu u socdo internetka iyo dunida suu u kala wado ganacsiga adduunka ka jiro suu u socdo yacni ganacsiga la yihahdo maanta electroniga ah ee macnaha lagu sameeyo internetka lagu sameeyo oo tijaara electroniya la yihahdo adduunka waa wadaa waxaa laga yaabaa 2020 iyo 2023 in dunida inteeda badan bay u guurtaba ganacsiga noocaas oo kale ah yani waxaa laga tagi rabaaba ganacsiga caadiga ah xataa laga tagi rabaa hawadaasaa lagu kala baxaya adduunka cilmiga sidaas oo kale qaliimadii waxaa la qorsheynayaa in adduunka qaliinka qof Mareykanka uu joogo qof Soomaali joogo inuu qaliin u sameeyo teknolojiyada waxay ku socoto macnaha ayaa halka heerkaas la marayaayo macnaha systemka la isticmaalayo iyo teknolojiyada la isticmaalayo loo socdaa waxyaabaha kalooba ka sii daran diyaaradihii duulimaadka noocyada kala duwan oo sameysmaya gawaarida noocyada kala duwan oo sameysmaya hubka dagaalka qalabka yacni wax adduunka socda marka la fiiriyo xaalad aan caadi ahayn cilmiga wuxuu u socdaa si xad dhaaf ah yacni waxaa daraasad la sameeyey lagu sheegay 2020 inta culuum ee dunidan kusoo korortay 100 sano lasoo dhaafay culuumtii taalay inay la mid yihiin cilmigaas marka adduunka socdo in lala jaan qaado oo ummadda wax lagu soo kordhiyo inay daruuri tahay qof walba oo maskaxdiisa shaqeynaysa fahmi karo inaad marka anigii adiga aan ka mid noqono dadka cilmiga iyo aqoonta raadinaya naftooda inay is anfacaan ummadana anfacay raadinayo aaday muhiim u tahay si guud ahaan sidoo kale markaan u fiirino dadka jaamacadaha ku biiro laba sababood ay ugu biiraan jaamacadaha cilmiga uu baranayo inuu asaga ka faa'iideysto oo ay u qorsheysan tahay cilmigan aan helay shahaadaan ku heli doonaa shahaadadaasi shaqaan ku heli doonaa shaqadaasi waxaan ka heli doonaa dakhli aan ka samayn doonaa dakhligaasi nafteydan ku anfici doonaa dad kale aan ku anfici doonaa sawirkaas iyo qofna jaamacadda ku taga waa inta loo badan yahay bani aadamka oo dhan uu u badan yahay dad yar oo aad u yar ayaa waxay jaamacadaha u galaan inay cilmiga iyo aqoonta ay baranayaan ay noqoto wax raasamaal ah oo ummadooda ugu tagaan adduunyadan ay ku reebaan aakhiradooda ka anfacdo ama hadduusan aakhira ka fikiraynin xataa uu is yiraahdo adduunkan wax ugu tag oo berita markii adiga aad tagtid waaba tagi doontaaye dadka ay yiraahdaan wallahi raadkan hebel baa ka tegay raadkan imaamu shaafici waay raadkan imaamu al-Bukhari waay raadkan muxuu ahaa saxaabi hebel waay Abu Bakr as-Siddiq waay Umar ibn al-Khattab waay Uthman ibn Affan waay in qofka raad uu ka tago raadkan in la yiraahdo wallahi Sayyid Maxamed Abdullah Xasan waay raad uu haro qofka marka inuu raad ka tago ayuu cilmi iyo aqoon u baranayaa habeen maalin u soo jeedaya adduunyadiis kale kama fikiraye ummadii kalena waa u fikiraya qofka muslimka waliba khaasatan cilmi wuxuu u baranayaa jaamacad u galaya habeen maalin u dhafraya inuu ummadiisa anfaca asoo markaas ka duulaya xadiidkii rasuulka kaleey salaatu salaam oo ahaa khayru naasi anfa'uhum linnaas dadku waxa ugu khayr badan kuwa dadka ugu anficida badan marka in nafcigoodu gudbay rabaan in oo wanaagoodu u gudbay rabaan inay ummadaha gadaashooda ku raaxaystaan iyaga dadaalkooda bay rabaan sidaas ay har habeen u dhafrayaan aniga sidaan jeclahay waa sidaas sida aan ku dardaarmayna waa sidaas walaalkayga qaaliga ah walaashayda qaaliga ah jaamacada bilaw ilaahay idinkiis markaad bilaawaysan waxaad u bilawdaa inaad wax adigana aad isku anfacdid ummadaadana ku anfacdid raad oo loo jeedana aad ka tagtid suurtagal ma tahay shaki kuma jiro suurtagal waa tahay dadkii kaa horeeyna suurtagal ay u ahayd kuwa kaa dambeeyna suurtagal ay u tahay adigana suurtagal ay ku tahay laakiin markaad fikiraysid oo brainstorming aad sameynaysid fikir maxaan ummadda ku soo kordhin karaa maxaan ummadayda ugu tagi karaa maxaa saameyn ah oon ku yeelan karaa bulshadayda wax badan baa jiro ha asiraysan ha asquusan adiga ha isu arkin qof aanan awoodin awoodo badan baa kugu jiro
baahi fara badan baa jirto fursado fara badan baa jiro insha allahu tacaala waa ka faa'iidaysan doontaa marka labada hadaf loo joogo adduunka oo macnaha jaamacad loo galo in shaqo lagu helo dhaqaale laga sameeyo iyo in ummad lagu anfaco labadaas weeyaane midka labaad dooro haddii aad jaamacad u tegaysid inaad naftaada biil aad u heshid waxaan ku leeyahay ka fikir wax kaaga fiican baan ku hayaa wadooyin fara badan oo jaamacadda ka gaaban baa lagu sameeyaa aniga tusaalaan kuu hayaa markaan jaamacadda aadayey oo dibadda aan aaday waxbarashada aan aaday 7 sano aan soo maqnaa 7 sano kadib 7 sano maalintaan baxayey oo anin jaamacadda aan aadayey wiilkii oo dukaanka kabaha ku gadayay kabaha miiska u saarnaayeen waxaan u yimid asagoo guri oo muqdisho guri ku leh anigana nolosha maalintaasaan bilaawayay haddii marka hadafkaada uu yahay inaad nolol dhaqaala maal hadduu yahay hadafkaada wadadaasna waa ku helaysaa ogow wadooyin kaloo fara badanna waa jiraan wadadaas kaliya ma jirto laakiin cilmi iyo aqoon inaad ummadaada kusoo kordhisid adigana isku kordhisid is anfacdid ummadana anfacdid waa lagu baahan yahay kaalintaada soo buuxi aadaad u mahadsan tahay aadaad u mahadsantihiin insha allahu tacaala xalaqadeen waqtigeeda naga dhamaaday xalaqada xigta weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena intaan xalaqada ku kulmi doono aadaad u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا